xubnaha ka socda gudiga sare ee kumeel gaarka ah ee doorashooyinka dawladda Puntland iyo gudoomiyaha gudiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkar ayaa maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo oo saamina ku tagay in ka badan 20 deegaan oo hoos yimaada degmada Qarre xarunta gobolka Karkar. Ujeedada kormeerkan ayaa salka ku haysay calaamadinta goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xarumaha la dhigayo sejooyinka lagu codbixinayo. Gudiga sare ee kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo gudoomiyaha gudiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee gobolka Karkar ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxda ururka siyaasadeedyada Puntland, xafiisyadooda degmada Qarro, iyagoo ka wada hadlay shaqooyinka ay gudigu gacanta ku hayaan maadaama ay Qarro ka mid tahay saddexda degmo ee sida hordhaca loogu tijaabinayo. Waxaana sidoo kale ay gudigu soo jeediyeen jadwalka cusub ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland iyo doorka ururada ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Maxamuud Ismaaciil, gudoomiyaha gudiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkar, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii looga wada hadlay. Maanta waxaan qabanay kulankii bilaha oo aan soo hormarsanay wuxuu ahaa kulankii koowaad aan la yeelanay wakiilada ururada heer gobol. Waxaan uga warbixinay waxqabadkii ee gudiga, sidoo kale waxaan la wadaagnay jadwalkii doorashada. Waxaan isla meel dhignay shirka bilaha iyo xilliga uu qabsoomayo. Xaqiiqatan aad iyo aad buu ahaa kulan miro dhal ah, aad bay isoo dhaweeyeen ururada siyaasadda ee heer gobol. Xafiiskuna wuu shaqo bilaabay oo way la shaqeynayaan, qorshayaal badan oo la rabo in la fuliyo maadaama gudiga doorashooyinku wado shaqo ballaaran oo la rabo in loogu gobol xaaro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa markasta si joogto ah ururadu ula shaqeynayaan xafiiska gudiga doorashooyinka heer gobol. Waxaan sameynay kormeer ama sahan. Sahankaasi wuxuu horudhac u ahaa laba shay. Waxaanu soo qiimeynaynay meelaha la rabo in laga qabto diiwaangelinta codbixiyaha, sidoo kale meelaha ku habboon oo hadhow sanduuqa la geyn doono ama seejooyin laga dhigi doono. Labada arrimood baan soo calaamadinaynay. Qardho waxaa hoos yimaada 31 deegaan markii magaalada laga reebo iyo tuulo. 31-daas waa soo maray inta badan. Inta kalena waxaan mari doonaa insha allah biri iyo wixii ka dambeeya. Labada shay baana soo qiimeynayna. Xaqiiqadii dadkuna aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen nidaamka doorashada ee Puntland ku tallaabsatay. Waa nidaam ku dhisan cadaalad oo loogu qof kasta ku dooranayo qofka uu doonayo. Waxaa loo jadwaleeyey bisha 6 ilaa bisha 7 inay dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka saddexda degmo ee hordhaca ah. Xubna ka tirsan ururada siyaasadda ee Puntland ee xafiisyada kule magaalada Qardho ee ka qaybgalay shirka ayaa sheegay in ay wax weyn ka kororsadeen. Maanta waxaan kaga qaybgalay shir xafiiska gudiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland TIBIC ee ku leeyahay gobolka Karkar ee magaalada Qardho. Runtii uga mahadcelinayaa gudiga warbixinta uu naga siiyey xaaladihii iyo waxyaalihii soo qabteen iyo activities-ka ugu dambeeyey ee ku aadanaa doorashooyinka la rabo tijaabada ee lagu tijaabiyey saddex degmo ee Qarre ka mid tahay. Insha allah waxaan rajeynaynaa gudigu shaqada dardargelinta ay ku wadaan inay halkan ka sii wadaan. Waxaan kaloo rajeynaynaa insha allah ururada siyaasaddana inay u diyaar garoobaan arrintaas. Anaga ururahaana diyaar baa nahay insha allah inaan bilowno campaign-ka iyo ololihii doorashada ku aadanaa degmada Qardho iyo degmooyin kaleba. Halkan hadda waxaan kasoo baxnay shir ay ikaan isugu yeereen gudiga TIBIC, heer gobol iyo xubnihii muxuu ahaa heer sareba. Kulankaas wuxuu daaranaa is-xogweydaarsi ay samaysay muxuu ahaa gudiga doorashooyinku ay ka sameeyeen deegaano badan oo hoos taga muxuu ahaa saddexdii degmo oo la yiri waxa ka dhici doona doorashooyinka hordhaca ah. Xaqiiqatan kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa, wax badan ayaanu isla wadaagnay. Halkan maanta madashaan waxaan ku jirnay shir kooban muddo saacado kooban socday, aad loogu kala xoga qaatay, howlo badan looga hadlay, lagu tafatiray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii waxaa farxad weyni ah in aynu ku tallaabsanay horumar la taaban karo, gaar ahaan inaynu maanta qaadanay barnaamij aad waxa weeye reer Puntland
وقول أه إن إنه سيدر درجل إنه برنامج كي سياسة حسبي سياسة ده دي سو سعودي مدوين كم بقى ما أنت وحنا كوي على إنه شر كسوق قبل ما نروح السياسة طبعا كورس سياسي ده كتير بنتلان يف قد يقدر شو ينكا مهمة دسرين كو مركورين لسكو برتو حفيز كنا وحوي كسر دوادان لس لنا حق ورستو هل كمر كور حق تلو عادي شري كرو يو حرمة فوق حرمة تدح أور كلو عادي شري هذا هو حسالة إن أور والبيت مالدي سو جوا إنه هلو حق تا ماشى دور شو ينكا مريان الله مريم وحن كلو حق هذا الني قاب كورو شغيان يو جودي كورو بحنيان يقدر نحن وحق بحيان قاب كي دور شذا ودعيسو